waxaan halkaan u nimid dibka gaaray oo aan u daba soconay maadaama aan nahay xiriirka kubada cagta iyo maamulka goboleedada iyo gobolka sportiga kubada cagta ee gobolka Banaadir in wax halkaas ka dhacay aanan raali ka ahayn sidaas daraadeed halkaas waxa uu nimid taas nimanka walaalaheena markaa u sheegnaa way naga qaateen intaas waxa soo raaco wixii hadda ka dambeeyo maadaama ciyaarihii aan mas'uul ka nahay haddii sida horo ay u dhacday oo hor loo qaban jiray ay timaado waxaan diyaar u nahay xirirka soo kubada cagta hadii aan nahay inaan sida hore ku soo celino waxa laal wixii walaalana ay tabanayaan way ogol yihiin haddii sida hore lagu soo celin laakiin sida hadda jirto oo hadda ay ku socdaan ciyaaraha maamul goboleedada gobolka iyo gobolka Banaadir ma noqon doonto in la sii wadi karo sababtoo ah hadda hawshii xirirka kubada cagta wixii uu ka mudnaa meesha kama haysto marka saas daraaddeed waxaan go'aan ku gaarnay in inta xal laga helayo walaalinka koonfur galbeedna ayagana nala ogolaadeen in ay joogaan haddii xal la helo oo sida aan ku heshiino ay timaadana in loo soo celiyo meeshoodii oo ay raalli ka yihiin laakiin haddii ay taagan tahay sida hadda ay ku socoto hawshaas inaysan soo noqonaynin annagana aanan ku qasbi karin iyagoo ka tirsan xiriir kubadda cagta ee soomaaliya xubinka ah sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinaa in sida hadda hawsha ay tahay wax laga bedelo oo la sameeyo maamul wadareed sida hore loo sameyn jiray oo ay hore loogu qaban jiray haddii ay taas timaado annagana waxaan diyaar u nahay wax halaale wixii nimankan maamul koonfur galbeed maamulka ah ay tabanayaan inaan ka xaal marino hawshani sida hore loo galo laakiin sida hadda ay taagan tahay wax laguma qaban karo ayagana go'aankaas ay qaateen waa u garownay waana wax logic oo sax ah sidaas daraaddeed waxaan hadda inta saas waaye waxaan isku afgaranay sidaas isku afgaranay haddii alla ka dhigo aan aad ugu mahadcelinaa maamulka guud ee koonfur galbeed ugu horreeya madaxweynaha koonfur galbeed dhammaan golihiisa baarlamaanka wasiirada dhammaan iyo mas-uuliyiinta dalka iyo guddoomiyaha gobolka dhammaan madaxda waa u mahadcelinaynaa marka xigana waxaa mahad gaar iska leh ururka kubadda cagta koonfur galbeed oon maanta u nimid soona aadnay anagoo ku hadlaya magaca sportiga dhammaan ururada kubadda cagta maamul goboleedada xaqiiqdii waa dareemi kartiin sababta aanta u imaanay maxaa yeelay annaga waxaan nahay dad ka shaqeeya footballka kubadda cagta kubadda cagtana waxay leedahay hay-ad ugu sarreysa dalka oo maamusho waxaan mar kale u mahadcelinaa mas-uuliyadda ay qaateen xiriirka soomaaliya kubadda cagta iyagoo ilaalinayo waxyaabahii kasoo baxay communikeygii hore ku cusnaa marka mar kale waa mahadcelinaa xiriirka soomaaliya kubadda cagta mar kale waxaan mahadcelinaa maamulka guud ani matalaya ugu horreya duqa magaalada muqdisho iyo dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir anoo ku hadlaya magaca sportiga gobolka Banaadir guud ahaan gaar ahaan kubadda cagta iyo kan ururada kubadda cagta maamul goboleedada iyo dhammaan mas-uuliyiin iyo bahda kubadda cagta waxaan aada ugu xunnahay dhibka gaaray walaalaheen koonfur galbeed raallina kama nihin anaga footballka isdhexgal bulsho waaye waa sporti wuxuu abuuraa isjecel isdhexgal bulsho intaba footballka abuuro marka waxaan lenahay wixii dhacay waxa aan ka xunnaha waaye xaqiiqdiina waxaan u mahadcelinaa mar kale guddoomiyaha ururka kubadda cagta koonfur galbeed walaalkay axmed dollar iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud iyo dhammaan xubnaha waxaan leenahay aada u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga ah qalbigeen nadiifka ah sidaa u jeceshihiin sportiga dalka guud ahaan gaar ahaan kubadda cagta waxaan leenahay waxaad tihiin tusaale u tihiin maamul goboleedada kale waana idiin mahadcelinaa anoo ku hadlaya magacayna iyo ururada kubadda cagta maamul goboleedada xaqiiqdii waxaa halkaa u nimid sidaa ogtihiinba dhacdadii ka dhacday ku dhacday ciyaartoyda koonfur galbeed mar kale aan ku celinaa waa ka xunnahay waa ka xunnahay in sportiga heerkaas uu gaaro.